wasaaradda caafimaadka mida duulista hawada iyo hoggaanka jinsiyadaha iyo socdaalka ayaa kulan ka yeeshay arrimo la xiriira cudurka coronavirus ee ka dilaacay waddanka shiinaha kaasoo laga cabsi qabay inuu ku fido qaybo ka mida daafaha dunida waxaana jirta cabsi ah inuu soo gaaro waddamo ka tirsan qaaradda afrika wasiiradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya fawziye abi karnuur ayaa ka hadashay muhiimadda kulankii looga hadlayay kahortaga cudurka coronavirus ee maanta ka dhacay garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa isu kaayan keenay waa qiyaasi kartay welwelka laga qabo cuduradan faafa ugu horeeya hadda welwelka ugu weyn ah ee coronavirus adduunka ilaa iyo 20 dal ka badan saameeyay dhimashadan ay sii kordhayso ilaa iyo anaga labtan china waxa u barnaamay wasaaradda caafimaadka roolkeeda waa roolka ugu muhiimsan sidii looga hortagi lahaa shaqaalaha sidii loo carbin lahaa qalabka sidii yacni loo siin lahaa dabcan hay-adaha naga kaalmeeyna aadan ugu mahadcelinaynaa keliya ma aha magaalada muqdisho iyo magaalada waxa waa magaalada gobollada meelaha ugu waaweyn ee laga soo galo laga soo dego in control fiican uu jiro ilaa ayaa naga hayaa cudur qadartiisa aad ay ugu weyn tahay sidii loo xakameyn lahaa sidii looga hortegi lahaa aan ugu diyaar garoobi lahayn ma aha howl wasaaradda caafimaadka iyo keliya u taallo iyo immigrationka iyo wasaaradda duulista hawada waa howl u taallo wasaaradda naga sii fara badan in laysugu tago u baahan si aan ugu hortagno cudurkan iyo cudurada faafa guud ahaanba ee lala soo galo wadanka marka aad iyo aad u mahadsantiin saciid isaga u tarjumi doono waxaan u malaynayaa presentation ee wasaaradda soo diyaarisay oo brief ah aan ka sheekeynayna cudurka marka waa la iiga haboon yahay cudurka in details laga sii sheego marka waa gudbinayaa microfoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh kulankan ayaa laiskula meel dhigay sida ugu haboon oo looga hortagi karo inuusan soomaaliya soo gaarin loona samayn lahaa kahortag xooggan maxamed ciise koona shabeelle tv muqdisho